madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici taabta qaranka ayaa soo hadal qaaday socdaal uu ku yimid magaalada Baran ee gobolkaasi Sanaag madaxweynaha Puntland waxaana direen fariintan waxa kale halkan aan ka ambaarinna runtii Abdulwali Gaas oo ah ninka guddoomiyaha maamul goboleedka madaxweynaha maamul goboleedka ee Soomaaliya Puntland oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliland saacadan in hor joogna leeyahay wuxuu joogaa wuxuu soo gali leeyahay maanta duhurkii magaalada Baran gobolka Baran waxaanu aragnaa arrintaas xadgudub qaran iyadoo caalamku la socdo dhibaatada maanta tukaraq ka taagan ee dagaalkaasi sida uu meesha ka dhacay ay ka bilaabantay gardaradii hore ee ka timid dowladda federaalka ah ee wasiirka qorsheynta ku yimiday Baran iyadoo tii maanta hawsheedii lagu jiro oo beesha caalamka iyo dowladda jaarkeena iyo eegad ay dhexdhexaadi nagula jireen oo meel maartay aan la isla meel degin waxa maantana mar labaad aan u arkanaa inay gardarro labaad tahay iyo inuu mar labaad dagaal kale ka furo meel labaad waxa weeyaan anagu ka dowlad ahaan xukuumad ahaan waxaan leenahay waajibka naga beegan baan ka qaadan doonaa waana arrin maartay aan u arkayno in dagaal dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ay ka midaysan yihiin si ay u carqalad geliyaan deganaanshaha iyo maartay nabadda ka jirta Soomaaliland. Ninka Baran joogana Cabdulwali Sanaagta soo shabaray waa uu dab u geliyay. Haddana barigii wuxuu doonayaa Sanaagta baray uu dab geliyo. waxaanu kala hadlay si toos ah u hadlaynaa magaca Sultaanka Sultan Saciid nareed Soomaalida oo sultadii jiraanka ah kuwa maxkamada qaatay ee bikrofoosi tamaayd dalbaha leh dakharada leh kala jeejeeda maayay waa nin asal ah wuxuu soo jeeda reer tali jiray ma jecelnaa inaanu dhulkaas u noqdo garoon lagu tartamo battle ground inay noqoto mid doonna isbaheen bariga Sanaag qolada majoritariga dabkii ay sudaan Soomaaliya way ka taageen weli waa kuwa shanta dowlad ka kala dhigay laakiin halka ku khasaaraya waa Sudan Saciid waxa leenahay Sudan Saciid wadda la dhisay iyo jaamacad iyo loo baahan yahay anugu maxaasiisna cidii kasta wax geynaysaa waa waxtarka horumarka laakiin Soomaaliland waxa weeye harag sagaaro harag sagaaro lama ka jarjari karo mid qabaan farq qoraan nahay siyaasad ahaan iyo militar ahaan noo daafic ka dalkeena waxa la leenahay xilku wuxuu saaran yahay deegaanka dadka degan iyo suldaanka uu joogo British ka noqon doona insha Allah taala dadku soo laakin dhulku ma guuro tan guuri miso Soomaaliland turistii oo saarada ayuu ahaanisa taas asal leenahay waan ku garab taaganahay dowladda wixii dan guud ah iyo difaaca qaranka warka cusub ee lagu soo kordhay intan meesha fadhiyay wuxuu ahaa imaatinka madaxweyne Puntland Cabdulwali taasi waxay muujinaysaa runtii verification iyadoo markii horeba laga wada hadlayay in la nabadeeyo tukarag in maanta haddana doc kale uu ka bilaabmo muran waxa ay ila tahay nabaddu cid walba u dan daandaasi weeye taasi marka waxaanu uga digaynaa cid kasta oo abuuraysa xaalad ammaan darro in qarankuna waajibkiisu yahay inuu iska difaaco wixii gardarro haddii Ilaahay ka dhigo waa ku celinayaa nabaddu waa laga shaqaynayay imaka dowladda inagu dhex jiray iigad bay inagu dhex jirtay nabadayntii hore socotay taasi waxay faruureysaa tii hore socotay ma faruureysaa Cismaan Axmed Ismaan Star TV Fargeysa.